dalka gudhiisa laga helaya ee kuwi joogay ayaa maareeyay isqarxinaya oo maareeyay masaaid hortiisa wax ku dilay ma la dhigi karo dadka dalka jooga dhan waxu yihiin markaas oo yiraahdo maareeyay aan shaxumay nagu soo kordhiyeen xaga la keenay wiil jaga xiiran baa la keenay gabar maareeyay saas ah timid laakiin qurba joogtu Soomaaliyeed waa kuwa laf dhabarka u ah nolosha dalka iyo horumarka hadda jira intaba ayaga la qabanaya dowladda federaalka waxaa ka go'an inay mudnaan gaar ah siiso qurba joogteenna si ka baxsan sida ku xusan siyaasadda qaran ee qurba joogta Soomaaliyeed iyo tiirka lixaad ee siyaasadda xukuumadda dan qaran aad baa loo soo dhoweynayaa waa ognahay caqabado waa iska jiri karaan weli dalka shuruucdiisii ma aanay fariisan waxay ahayd ganacsatada in dhulal qof kastoo raba inuu maal gashado in dhul la siiyo arrintaas runtii waan rays garaynay wayna taallaa hadda xukuumadda way taallaa in qofkii raba inuu maal gashado dalkan warshad masalan rakibo in dhulkii lagu dhiirageliyo in dhulkii la siiyo isaguna markaa kadib uu maal gashado gabagabadii shirkan maalgashiga qurba joogta Soomaaliyeed wuxuu noo leeyahay muhiimad aad u weyn maadaama aan la hilmaami karin fursadaha horumarineed iyo halabuurka ay qurba joogta Soomaaliyeed dib ugu celiyeen dalkooda sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaana iskaashi dhex mara dowladda qurba joogta iyo ganacsatada iskaashigaasi wuxuu kor u qaadi doonaa hiigsiga iyo ehmelada qorshaha iyo horumarinta Soomaaliya waxaan runtii ku soo gabagabaynayaa in aan ay tahay ictiraaf aan lagu ictiraafayo dowladda Soomaaliya ay ictiraafayso qurba joogta Soomaaliyeed kaalintooda muhiimka ah dad badan baa eedeeya oo yiraahda maaragtay anshaxumay nagu soo kordhiyeen xaggaa la keenay wiil jaga xiiran baa la keenay gabar maaragtay saas ah timid laakiin qurba joogtu Soomaaliyeed waa kuwa laf dhabarka u ah nolosha dalka iyo horumarka hadda jira intaba ayagaa la qabanaya kamana turjumayso hal xaalo ama xaalado yaroo naadira kama turjumayaan qurba joogteenna sharafkooda iyo dowrkii kaalinta fiican ay dalka ku leeyihiin kama turjumayaan waa dalka gudihiisa laga helayaa kuwii joogay ayaa maareeyay isqarxinaya oo maareeyay masaaid hortiisa wax ku dilaya ma la dhihi karo dadka dalka jooga dhan waxu yihiin markaas sidaa xaalado ay u jiraan qalloocan internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah